وزيرك الشقيق جلنتا إيا أرميها بلشادة إيو سومالي لان أي حلك اللقاء قاضي أي وحا إيكا هذا الشي حلك قادست إيدا وحانا وركني سومالي لان كصودري فايسال فيفا halkani wadis ma hadarte gaar ka wadareelka sidoo kale dhaqan cilinta dhalinyarada darbe jiifka ku sugan deegaanada dhowro ka tirsan Soomaaliland gaar ahaan magaalada tan caasimada Dargeysa dhismaha hotelman han Hargeysa ka dhaca jahada dhanka Koonfur Bari ayaa ahmid ku yaala goobka baxsan magaalada gudaheeda waxaana taa beddelkeeda DR ku dhamaan baadigeeda aasaasiga ah baahi weyn dhalinyarada u qabaan inay helaan say goobtan ugu sii xasilaan oo marka laga imaado goobaha ay ku ciyaaraan kuna jimicsadaan waxa dhanka kale goobtan loogu diyaariyay goobahoodii waxbarashada caafimaadka hurdada cuntada iyo sidoo kale fayadhowrka guud ee kor loogu qaadayo nadaafadda goobta oo dhammaan bay fulinayaan halwadeena kala duwan oo xilligan xukuumadu u diyaarisay goobtan oo gacanta ku haysa xukuumadda Soomaaliland gaar ahaan wasaaradda shaqo gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Soomaaliland oo hormuud u ah wasiirka wasaaradda shaqo gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Soomaaliland Marwahinda Jaama Xirsi Gaani xilligan aas yahay xilka wasiirnimo ee wasaaradda ay waxa dhanka kale dhowrkii bilowday ugu dambeeyay si habsamiyah halkan uga soconaysay dhismaha iyo sidoo kale dibaabeyn casri ah oo loogu talagalay in kor loogu qaado bilicda goobtan si dhalinyaradu ugu xasilaan una noqoto goob ku habboon oo dhalinyaradu waqti ku qaadan karaan waxaana xilligan goobtan laga dareemay isbeddel weyn oo ku yimid goobtan marka la barbardhigo sidii ay ahayd muddo ka hor ana suuragal ah haddii aad muddo halkan ka maqnayd in si weyn aad u dareento isbeddelka ku soo kordhay Abdirashid Ibrahim Sheikh Abdirahmaan agaasimaha guud ee wasaaradda shaqo gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Soomaaliland ayaa bilow goorba ka hadlay goobtaasi waxaan rajaynaynaa in ka ballaarinta aanu hadda ku sameeynay in ubadka wali darbiyada jooga ee guryalaanta ku sugan aan dhawaan soo wada xareyn doono Hargeysa iyo goobaha kale dalkeena runtii dhawaan ay u gaari doono hadaf ah in la waayo cid hooyo aan haysto oo darbi jiifa oo bulshada runtii aan ugu baaqi doono markaan inta dhameystirno aan soo xareyno inta wadooyinka joogta in ay bulshadu ku soo xireento marka xarunta oo cidii dadba jiifay meelaha lagu arko dadkuna ay qayb ka noqdaan ujeedada marka aan ballaarintan u sameeynay wasaaradu ay runtii ugu hawlan muddada inta la leeg waxa weeyii waa in hadafka la fuliyo hadii la yiraahdo dhawaan hadii la taas way soo gali doonta wasiir hinda waa u mahadcelinayaa wada shaqeynta qaybaha badan la iyo hoggaamintii runtii wasaaradu ay runtii muddadii ay joogtay ay ku hoggaaminaysay iyo waxqabadkii sida wada jirka ahaa ee ka wasaarad ahaan iyo shaqaalaha guud ee wasaaraddu runtii ay aan ugu garab taagneen iyo sidii loo wada shaqeynayay hadii la yiraahdo waxyaabaha kale ee ku saabsan hinda iyo wada shaqeynta qiimaha badan iyo hoggaaminta ay lahayd xil wareejinta ayaa runtii kaga hadli doona hadii la yiraahdo meeshan hore waanu iman jirnay waxay ahayd 3-2 guri oo yaryar qof kastaana uu ogyahay waxay ahayd maantana quruxda aad arkayso iyo sharafkaas ay leedahay way ka nolol wanaagsan yihiin kuwa ay dadka wax haysta dhaleen waxaana soo gaarsiisay wasiirka iyo agaasimaha iyo tiimka wasaaradda madaxweynuhu u igmaday aad iyo aad iyo aad baan u bogaadinayaa waxa xadiga laga jirayay xaruntii caruurta dhaqan cilinta ee Maxamed Mooge oo kaley kamida wax hawlihii ay qabatay amba ay intii ay joogtay soo kordhisay wasiir hindi dhankeeda Marwahinda Jaama Xirsi Gaani si hayaa xilka wasiirnimo ee wasaaradda shaqo gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee Soomaaliland oo muddadii dheereed ee wasiirka ka soo hayd wasaaradda si weyn uga go'nayd ka warhaynta goobtan sida ay tilmaantay ayaa markan faahfaahin ka bixinaysa isbeddelka goobtan ay ku sameeyeen ee bilicdeeda kor loogu qaaday ee xarika jarkeeda saaka loo wada joogay xarika jarista iyo ballaarinta xaruntan oo maalintii aan xilka qaranka la wareegay 14-kii Diseembar 2017-kii aan kula wareegay dhismo kooban sidoo kalena ahayd dhismo board iyo ciid iyo dhagax meedhana caruurtana dhibaato ku ahayd indhahana dhibaato ku ahayd runtii waxaan u sameeyay inaan dib u ballaarintan aan ama iyo maxaan dhahay dayactirkan ku sameeyo waxay ahayd 2 qaybood marka koobaad qaranka ayaa xaruntan iska leh oo mas'uul ka ah waxaa lagu daryeelaa caruurta aan haysan cid qaranka uga sokeysa oo daryeesha sidaa aawadeed maadaama ay tahay xarun dawladdu ay leedahay oo gacanta ku hayso inay noqoto meel aad u qurux badan oo waxqabadka xukuumadda laga dheehan karo sidaa aawadeed inay muuqato inay tahay xukuumad bulshada daryeelkeeda iyo dib u dhiskeedaba taya u leh mar labaadka inay noqoto mas'uuliyadeedu mid aan ku daneynayo dadkayga nugul
مرصدحات كإنا النغطو ميل أي كونو لان كران مادام وعروت الضوحة لغا كياني إنا النغطان ضد ميرشا أي جوغان أو إكاتو قريها أي حيسين يان إن لغو نولادو إن سيدو كالي حرونتو وحان كوكر ديني صدح قول أو كوا أهلين عاكوا كسو جيدا صدح دا حمام إي هورتي نكسو جيدا قول آنو إلالادا أغو تلقى اللي إن شاء الله وندين توسي دونو مساجد كدبركيس كسو جيدا إن وجدد بلارين تاسي وحي أهيد إن أي نغطو حرون بلارن أو لغو حرين كرو داد تيربادن هدي إي بيده إن مادام أو أي حلكي قرن كآنو هايي أو دمادي وقتيجيسي أنيغو إي بأغو مهد عليني أيا وحان قرشا يستي أو آن رنتي قرشا هايغا كوچيري هاولها وحي قبيا إيغا أحا إن آن دمايستيرو أو آن هالكي لغو تلقالي آن ديغو وحان هوبا وحا كدمن inay dhameystirmi doonto sababtoo ah waxa jooga wasaaradda oo gacanta ku haya in agaasimo guud agaasimo waaxeedo runtii aan ku kalsoonahay garanayna qaabkii loo maamul jiray iyo halkii laga keenay jiray waan qabaa waan qiraya wasiir ku haboon oo qiimo leh isla markaana naxariis badan inkastoo uu nin yahay dadka waxay yiraahdeen hadii goor aan wasaaradii nin baa la keenay een wax weeyaan ninka iyo dumarkaba ee ba sameeyay qofka een wuxuuna la shirimaada wixii ee ba ugu qorsheeyay oo kaliya runtii wasiir naxariis badan oo aan rajaynayo inuu halkii idin kala wadi doono ayaa insha Allahu Rahman ee ba idin qadaray inuu idin yimaado een waan ku faraxsanahay abtigay qaali waan soo dhaweynaya imaanshihiisa waxaan rajaynayaa inuu inta dambe mudaxileedkiisa isagu ku gabagabeysan doono hadii ee baidamkiisa ay noqoto wasiirka ayaa muddadii dheereed ee xilka haysay marka laga imaado ka warxaynta goobtan iyo sidoo kale daryeelkeeda waxa dhanka kale si weyn loogu xasuusan kara garabsiinta dad tira badan oo danyar ah maalgelinta dadka danyarta iyo goobahooda ganacsi waxna intii goobtan mas'uuliyiintu ku sugnayeen dhanka kale mid mid u soo dul istaageen goobaha kala duwan ee loo diyaariyay dhalinyarada tirada badan ee isugu jira wiilal iyo gabdho ee halkan ku sugan sida goobaha cuntada goobaha waxbarashada goobaha hurdada kuwaasoo dhammaanba dhalinyarada goobtan ku sugan si weyn wajihadooda looga dheehan karay daryeelka fiican ee goobtan ay ku heleen muddada ay ku jireen Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV Somali Cable Argeysa